dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in Cabdikariim Cabdullaahi Iile oo 42 jir ah lagu eedeeyay inuu ka mid yahay maskaxdii ka dambeysay fadeexadii musuqmaasuqa ee Feeding Our Future barnaamijka ugu magac dartay oo lagu lunsaday lacag ay sheegtay ku dhawaad 250 milyan ayaa waxaa la sheegay in si rasmi ah loogu wareejiyay Mareykanka kadib markii laga soo qabtay Soomaaliya. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in Iile lagu soo eedeeyay 31 dacwadood ay ku jiraan khiyaano lacageed, laaluush, barnaamijyo federaal ah iyo dhaqidda lacagaha sharci darrada ah. sida lagu sheegay war-saxaafadeedka xeer ilaaliyaha Mareykanka ee gobolka Minnesota Daniel N. Rosen ayaa Iile waxaa lagu sheegay in markii ugu horeysay lagu soo oogay dacwad sanadkii 2022 balse waxa uu dalka ka baxsaday ka hor inta aan la soo qaban. bishii Juun 2026 ayay hay'adaha ammaanka ku ogaadeen in uu ku sugnaa Soomaaliya. howlgalka lagu soo qabtay ayaa lagu sheegay inuu ka yimid iskaashi dhexmaray FBI-da Mareykanka iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda Soomaaliya kadib qabashadiisa. waxaana saraakiil ka tirsan FBI-da iyo IRCL Criminal Investigation ay ku galbiyeen gobolka Minnesota halkaasi oo lagu oogi doono dacwadda. xilaliyaha Mareykanka Daniel Rosen ayaa ku tilmaamay Iile in uu yahay qofka labaad ee ugu muhiimsan fadeexadda weyn ee lagu soo oogay barnaamijka Feeding Our Future, isagoo sheegay in qabashadiisu ay cadeyn u tahay in qof kasta oo dambi culus gala uusan ka dhuumin karin gacanta sharciga Mareykanka.